kal hore amba 2022kii bishii September 2012kii 2014kii waxa la qabtay shir weyn qaran oo la yiraahdo shir weynaha madasha dhaqaalaha qaran 2022ka shir weynaha waxa laga diyaariyay warbixin waxaana ku xigi doona fulin qodobadii ka soo baxay waxaan doonayaa inaan munaasabadan ka faa'iideysanayo inaan uga mahadceliyo dhalinyaradii ka shaqeysay abaabulka shirkaas markii dambana isku dubariday qoraalkii ka soo baxay sanadkan aynu ku jirro 2023ka waxa la isla gartay in shirkii labaad ee ka daba joogay la qabto bisha October 14keeda ilaa 15keeda shirka halkudhagiisu waxa weeye dhaqaalaha Soomaaliland salbalaarintiisa iyo casriyeyntiisa. Ujeeddada shirka laga leeyahay waxa weeye in ay madal isugu yimaadaan qaybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka, hay-adaha dowladda, aqoon-yahanka, si loo falanqeeyo ama loo qorsheeyo qodobada la xiriira dhaqaalaha ee markaa ina hortaagan. Shirka hore si wanaagsan ayuu dhacay. Shirkanna waxaan runtii ku boorinaynaa dadka inta uu khuseeyo ee lagu marti qaadi doono inay ka soo qayb galaan shirkaas insha Allahu. Taariikhduna waxa weeye waa bisha October sanadkan ku jiro 14ka ilaa 15ka. Waa muhiim had iyo jeer in qaybaha kala duwan ee waddanku haddii dowlad tahay haddii shicib tahayba ay isu yimaadaan sidii ay uga wada isaga kaashadaan ba uga wada tashadaan amuuraha markaa la xidhiidha dhaqaalaha. Markaa shirkan joogtu noqon doona insha Allah bidna arkin sanad walba uu soo noqon doonaa. Waxqabadkiisa iyo fulintiisana waxay inoo hogaamin doonaa wasaaradda qorsheynta. National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda.